madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaw Hussein oo uu weheliyo madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Yusuf Ahmed Hagar Dabageed ayaa kulan la qaatay musharaxiinta u taagan tartanka xilibanimo ee golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa musharaxiinta u sheegay inay u diyaar garoobaan doorashada furan oo si nabdoon ku dhacda. Waxa uuna balan qaaday inaysan dhici doonin in kursi loo xiro cid gaar ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha ayaa musharaxiinta kula dardaarmay in hay'adaha amniga ay kala shaqeeyaan nabadgelyada magaalada Baladweyne. Kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaw Hussein iyo madaxweyne ku xigeenkiisa Yusuf Ahmed Hagar Dabageed ay la yeesheen musharaxiinta kuraastoodu taala Baladweyne ayaa ka dambeeyay kadib markii maleeshiyaad hubeysan kana soo horjeeda in kursiga xildhibaanimo loo xiro Daahir Amiin Jiso ee soo galeen meelo ka mid ah magaalada Baladweyne. Mukhtaar Cabdi Aadan, Aerial TV, Muqdisho. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.